daawad yaalka saad nagala socotaan waa SBC wararkeen oo garoowe idin ka imanaya ayaad daawanaysaan. Haatanna warbixin gaar ah. Magaalada garoowe ee caasimadda Puntland waxaa muddooyinkii dambe kusoo badanaya khilaafaadka ka dhalanaya dhinaca isku haysiga amaba isku qabsiga dhulka, waxaana dowladda hoose ay dhawaan magacowday guddi ka kooban shan xubnood kaasi oo la doonayo inuu xal u noqdo khilaafaadka dhinaca dhulka ah ee soo noqnoqday. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada garoowe inoogu diyaariyey mar kale wariyaheenna Maxamed Salax. magaalada garoowe ee caasimadda Puntland waxaa marar badan ka dhaca khilaafaad dhinaca dhulka ah, kuwaas oo mararka qaar sababa in dad ku dhintaan ama khilaafaadka isku qabsiga boosasku dhulka uu gaaro heer maxkamadeed. dhowaan ayay ahayd markii duqa degmada garoowe iyo maamulka dowladda hoose ee caasimadda ay bagacaabeen guddi ka shaqaynaya xalinta khilaafaadka dhulka, kaas oo qorshe u yahay inay aasaas u noqdaan xal waaro oo laga gaaro mushkiladaha soo noqnoqda ee isku qabsiga dhulka. ku-xigeenka duqa degmada garoowe maxamed cali maxamed ayaan weydiinay sida guddigan u shaqayn doono iyo waxa uu ka bedeli karo mushkiladaha khilaafaadka dhulka. guddigan waa guddiga khilaafaadka dhulka, horey degmada waa u jiri jireen ilaa afar guddi baa soo maray. mar walbana guddigii hore markii cabasho laga keeno waa la bedelaa, kuwa hadda la magacaabana guddiyo hore kuwa ku jiri jiray. guddigan waxay galaan oo baaraan qofka dhulka suu ku yeesha, markay ogaadaan dhulka qolo walba iyagoo ishor fadhiya markhaatiyaashii iyo dokumentigii wax walba laga yimaado, ninkii dokumenti haysta, ninkii dhaha waqti horaan qabsaday, taariikhdaasaan qabsaday, markhaatiyaashiisii, waxaa markii caddeeyaan ayay wax soo gudbiyaan qofka ay isleeyihiin markaas dhulkaas ama dokumentigu haystaa ama markhaatiyaashiisa waxay yihiin kuwo qawi ah. waa qanac laba arrimood bay ku qanacaan dadku. qofkan gar buu marayaa, caddeymuu samaysanayaa. hadduu qofku ku qanco guddigaas garti ay soo jeediyeen, marka horena si waxay u gelayaan oo labada qoloba ay raali yihiin, xataa khidmaad baa laga qaadaa. khidmaadka iyagoo raali ay shubaan, warqad waxaa laga qoraa gardhiibasho ah. qaar ka mid a bulshada ku nool magaaladani garoowe ayaa cabbiraya dareenkooda ku aadan guddigan iyo inay xal waara u noqon karaan mushkiladaha dhulka. magacaygu waa cabdixiis maxamed axmed, waxaan ka mid ahay bulshada ku nool magaalada garoowe. aad iyo aad ban waxaan u soo dhoweynayaa guddiga khilaafaadka ee degmada garoowe lagu dhawaaqay. guddigaas aad ayaa aad muhiim wuxuu u yahay inuu wax ka bedelo ishaysashada dhulka. sababtu waxooga bedelayaan waxa waaye dhulka markii noqdaan dhul dokumenti garaysan ee ay yihiin dad kala garanaya nidaamka dhulku sida loo kala leeyahay iyo qof walba meesha uu leeyahay. waxaa muhiim ah in isbeddel weyn uu ku imaanayo isqabsashada dhulka. magacaygu waa Cabdiqaadir Saciid Muuse. dhulka markii laga hadlayo garoowe balabaleenka dhulku waa badda, dhibaato kale oo garoowe ka dhacdaan ma jiro. maalin walba nin baa lagu dilay, dib baa dhacday, balabaleen intaa waa maqlay. gaasi waa inay ficil baa rabaa, hadal lama rabo iyo waa la magacaabo. waa inay guddigu si daacad u shaqeeyaan. boos dhuleedyada magaalada garoowe oo lagu kala iibsado qiimo sare iyo boosaska istaraatiijigu aan la helin ayaa la aaminsan yahay inay badanaa sabab u yihiin khilaafyada dhuleed ee ka dhaca magaalada tan. dad badan ayaa ku habsada boosas oo aysan mulkiyadooda lahayn, taasi oo sababta in mararka qaar ay timaado dhimasho. mar haddii ma garanaysaa dhulkii la leeyahay qof walba aniga intaa laga siiyo intuu intaa qabsado, yaa waa ku yeelanaysaa wax dadku wixii soo guuraya caasimadda. caasimadda koraysa ayaa wajahaysa xiiso bulshadu u qabaan deegaamaysigeeda, taas oo sababtay in qiimaha lagu kala iibsado dhulka uu marba marka ku sii xigto kor u kaco. waxaana marka laga yimaado khilaafaadka ka dhasha arrintaasi ay tani fursad u tahay kobaca magaaladan. maxamed saalax, SBC garoowe.